قدوميها قود شركة دهبشيل جروب حاج محمد سعيد دعالي دهبشيل أي سر رسمي حادي كوغا شراي بريج عصري أو أي شركة دهبشيل جروب كهر جلسي قدها مقالة برعو بريج كان أو نقونا يكي ستحاد شركة دهبشيل جروب كهر جلسو مقالة برعو إسلامر كان بلشدو باهي وين يقبتي أي مناسبة فريتان كيسا وحاكا سو قيب غلاي maamulka gobolka Togdheer ee degmada Burco maamulka shirkada Daabshiil Group iyo marti sharaf kale waxaan ugu horeyn ba halkaas ka hadlay maamulaha Daabshiil Group ee gobolka Togdheer isagoona faahfaahin ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha bridge kani inta kadib waxaan u mahadcelinaya gudoomiyaha ama chairman-ka Daabshiil Group Maxamed Saciid Uule alxamdulillaah rabbil aalameen ilaahay isagana miisaanka xasanadka ugu daro haddii aan ku yara noqdo taariikhda in ama sida ay ku bilaabmay briiskan in la dhiso markii ummadu ama gobolka dad kamida uu daad ku qaaday laagtan aynu marayno ayaa shirkadu ama haajigu gartay in uu briiskan sameeyo marka isagu waxa uu ka fikirayay wadalugeed oo dadka inuu dadka uu qaadayo in uu u sameeyo briis marka bridge wadalugeed ayaa meesha laga sameeyay bridge-kii labaad oo isagana isla laagtan oo afgooyaa markii la sameeyay ayaa fikirkan u yimid mid macal gawaadhidu mar karayso in la sameeyo dabatan bridge-kii labaad oo halkan afgooyaa laga hirgeliyay ayaa sidan oo kale loo sameeyo mid macal gawaadhidu mar sa laga dhigay markaas ayaa hadana hindisi in kan hore wadalugeedka la burburiyo oo kan labaad ee macagawaaridii ma dadkii maray karayaan inaan sameeyno aynu hirgelinay ilaahayna weyn oo dhameystiray alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa ayaguna hadalka iska daba qaatay mudantii masuuliyiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha daafurka bridge-ka saddexaad ee shirkadda Daabshiil ka hirgelisay waxayna si ballaadhan ugu mahadnaqeen mulkiilaha shirkadda Daabshiil Group Haaji Maxamed Saciid Duale dhismaha bridge-kani iyo sidoo kale dadaalada aan kala joogsiga lahayn ee mar walba uu ku bixinayo horumarinta dalka oo mudan in badan inuu mahadnaqno waxaynu mahadnaqaynaa shirkadda Daabshiil Group iyo Maxamed Saciid waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyn oo haysatay runtii anigu habeenkii roobkii weynaa uu daayay ee xaajigu magaalada uu joogay Maxamed Saciid ee subaxdii bridge-kan uu ku dhawaaqay waxaan ku tukaday Masjidul Huda laba saacadood iyo 40 minir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen 400 oo gaari iyo dhowr 400 oo tigood oo ay nagu qaadatay laba saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan marka runtii farxad bay u tahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo dadweynaha reer Burco briishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda Daabshiil Group ay dhistay waxaan leenahay ganacsatada kalaanaha ku dayato ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro Maxamed Saciid iyo shirkadda Daabshiil Group iyo inta ka qayb qaadatay anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada runtii farxad iyo dareen gaar ah maanta arrintan noo sameynaysaa bridge-kan maanta xarika jirkiisa la joogo anagu ka maamul degme ahaan abaal gaar ah baanu ganacsada Maxamed Saciid iyo shirkadiisaba aanu haynaa siduu noo garab qabtay codsiyada aanu la tagno iyo waxtarka weyn uu noogu gacansi aad iyo aad baanu ganacsada ugu mahadcelinaynaa shirkadaha kalena intaan leegina ku daydaan baanu ka codsanaynaa runtii aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa waxaanu leenahay ilaahay subxaana wa taala ganacsiga awlaada ubadka iyo arsaaqada iyo maalkaba ilaahay subxaana wa taala ha ku barakeeyo aakhirana ilaahay subxaana wa taala filjanna aanu kuugu ducaynay Daabshiil ha noolaado Daabshiil ha noolaado Daabshiil ha noolaado maxamed saciid ilaahay ha barakeeyo ubadkiisa ilaahay ha barakeeyo xoolihiisa ilaahay ha barakeeyo ee Burco maanta duca lanaga rabaa maanta maxamed saciid maxaa tiraahdeen maxamed saciid maxaa tiraahdeen shirkadiisa maxaa tiraahdeen Daabshiil maxaa tiraahdeen maanta laga bilaabo bridge-ka waxaa la yiraahdaa Daabshiil bridge baa la yiraahdaa soo sidaa maaha bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad baa umahadsantihiin bridge-kani bridge-kii ugu horreeyay ma aha Daabshiil Group oo maanta uu ka hirgeliyo degmada Burco ee gobolka Togdheer waxaan leenahay xaaji ilaahay ku barakeeyo adiga shirkadaadaba waanu kaaga mahadnaqaynaa mal lam yushkiri naasa laa yushkiri illah qofkii aan dadka u shukriin ilaahayna uga shukriyo
واركو مهدنقينا واركو دعينا واركو بارقينا هبر عصوصنا معها دانتا قود قودهان ميول موحبوكا قبطي لما تلين كرو لما نسو كومي كرو دابشير محاتر عمين دابشير هن ورادو قبا قبادي وحا مناسبة داسي حاري كتشرك كهالي قدوميها قود شركة دابشير قروب حاج محمد سعيد تعالي وحانو كور بحيي مرحلة ديه كالدوانا او صامر بريج كني الله رب العالمين الهي با محض لها الكن سوكين كاري نبقلي دا يونورشا في عن يا عضلت دا دير هنا إن حيسا الهي با هرتا محض دالي دادك الرياض برعو برنتي وادد برنتي واناكسن وادد اجعالهي ومغالا دا قصوة كوري يران تايدي مركان دالي رضاها marka imako aan gabowo odayay inta burca joogay halka imako aan birirka ka sameeyney inta jeer aan lugeeyay ee dadku iyo bibiyahaas way halka ay ugu qaadan gaareen tirmale marka hartu magaalada oo magaaladaydi dadka reer burcaan aan kala saarina ila ka daraf runtii uu dad waxna kala saara maaha aan hadalkaygu imako daa kalmadaydu waa duco dadka waxaan ugu ducaynayaa إن إلهي عافمات النسيو إن إلهي رحمات النسيو إن إلهي نبض النسيو بوحله إلهي وحن إنتهي إنه حيثنا دارا لادير بنا وضع حيثنا وإنه قرارنا مقالا دين تشوقنو حال فوق ما إلهي حال فوق فوق يرو حال كاسو نين هندي نين هندي إلهي يكي إنا حالا إنت كاينا حالا لتمرتا نو دوني چنو حالو انشري بالكاسا تمرتا طالما حمرتي ملك أو حي ما تنو أركسا وحاسي هرومر بين ديقان لا إنك صوت دي لحظة صلوات بينو كهل دينا كهروي يمر كان كهل دينا أردتو عين كهل وإلهي مهدي إلهي هاي نمعادة سنو كبري نو نوسي بركيو أيان لعبد الله سي بي اي تي في مقالة برعو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيري نمبركا قابن 121